gabadhta unuku waa kula dhalnay adeerradeedna waan nahay fadeexana ma rabno inay nagu dhacdo arrinkan iyo banaanka nagu bixin unuku maxay taa ceebta aad sheegayso ma ninka gabadheeda mustaqbalkeedii saan u galay ayaan dhaafi karaa oon ka aamusi karaa kadib markii ay bateen kufsiga loo geysanaya haween isugu jira caruur iyo dad waaweyn oo ku nool soomaaliya sanadkii tagay 2020-ka waxaa soo baxay dhallinyaro soomaaliyeed oo soo saaray filim laga matalay kufsiyadaasi ka dhaca soomaaliya iyo sida lagu heli karo cadaaladda dad badani ayuu soo jiitay filimkan marka uu soo baxay horaantii sanadkan cusub ee 2020-ka balse maxay ahayd caqabadihii ugu waaweynaa ay la kulmeen dadkii ka qayb qaadanayay filimka sida atriishada filimka oo iyadu qaadatay doorkii ugu muhiimsanaa maadaama ay jishay gabar iyadoo iskuul ka soo baxday inta la afduubta loo geysanaya xadgudubyada la xiriira kufsiga gabar markii loo filin kufsiga jilaysa xoogaa waxay u baahan tahay dhiirigelin aad u weyn inay gabadhi kasoo go-dana waa wax kaleeta ayadana markii familka la hortegtid ama qaraabada dabcan hooyada iyo aabahay miiga hor imaanin markaa u sheegay waxay igu dhaheen aad u fiican ayaa ku soco laakiin markii loo sheego gabadhiya filinkan soo wada amaba qeybihii yaryaraa ee inaa xanuunsanaa la jilaayo way kufsatay warbixinta laga bixinayo markii la arkay dadkii dhan murnay ka keeneen iyo inoo laisoo waco la idhaho telefoonka maxaa dhacay ma lagu kufsaday waxyaabahaaso kaleeto iyo in la idhaho waxaanse u sameynaysaa hadhow ku saameynayaa waxaan dhibaato kuu geynaysaa mustaqbalkaaga dambo dabcan wax dhibaato ii geynaya maayo haddii a gabdhaha walaalihii a wax u sameeya dhiirigelin dabcan ma ila aha inaa wax mustaqbal dara iga soo gaarayso saabir cabdiqaadir waxa uu filimka ku jilayay taliye ka tirsan ciidanka boliiska soomaaliyeed waxa uu gacan weyn ka geystay sidii ay cadaaladda u heli lahayd basro waxa uu ka sheekeynayaa sida uu ahaa dareenkiisa markii uu jilayay doorkaasi runtii waxay iga dhignayd fursad qaaliya markaas in aan ku matalo qof taliya oo markaas gabar lasoo dulmiyey xaqeedii usoo dhicinayo marka runtii aad baan ugu faraxsanaa inaan qayb ka ahaado filinkan meel walboon tagno kolley bulshada oo social media oo kale waana laga yaqaanaa marka markaad jidka maraysid oo kale haddana markii ay sii daawadeen filimkii oo kale dadkii waxay leeyihin ow taliya shaqo fiicanaad qabateen ma laga yaabaa micnaha in markaas aad kiisas kale aad qabataan oo kale marka aad ayay dadka ugu faraxsanayeen in wax la ciriyo ma ahan howl yar balse maskaxda filimka kufsiga waxaa lahaa faysal bile oo ah director daayar ah waxa uu ka sheekeynayaa muddadii uu ku qaatay filimkan iyo caqabadihii uu kala kulmay intii lagu gudi jiray jilinka filimka ismaaciil filimkan kufsiga waxa ay ugu dhaliyey xaaladda ka jirta dalka ee dhibaatooyinka loo geysto kufsiga gabdhaha soomaaliyeed waxaana kaga hadlayay arrimaha la xiriira dhaqanka soomaaliyeed ee lagu xaliyay dhibaatooyinkan ujeedka filimkan loo sameeyen wuxuu ahaa in laga hortaga dhaqankan sidoo kaletana gabdhaha dhibaatooyinka la gaarsiiyeyna ay maaragtay ku dhiiradaan in ay raadsadaan xal ama sharciga lagooda ku raadsadaan si meel lagu soo horjeesto macnaha dabcan gacantan lagu dhigo maaragtay cid walbeeto gabar dhibaato gaarsiisa guud ahaan qaaradda afrika waxaa ku badan kufsiyada iyo gabadfallada loo geysta haweenka gaar ahaan soomaaliyana sanadkii tagay ee 2020-ka waxaa ku badnaa kufsiga haddaba muxuu ka bedeli karaa filimada aankan oo kale kufsiyada iyo xadgudubyada loo geysta haweenka ku dhaqan soomaaliya premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier punk faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet